xanuunka shuban biyoodka oo in muddo ku jiray magaalada Burco ayaa waxa uu markii ugu horeysay soo ritay maxaabiis ku jirtay jeelashii magaalada iyadoo hadda ay maxaabiis u dhimatay xanuunkani maamulka gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka booliska oo ka hadlay xanuunkani waxyeeleeyay maxaabiistii ayaa ku baaqay in laga feejignaado xanuunkani shuban biyoodka isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Tir ayaa Star TV u sheegay ilaa iyo hadda maxaabiista u dhimatay xanuunkani mahadow waxa la soo dhacay dad maxaabiista tiradoodu tahay dhowr iyo afartan waxa weeyaan saddex ka mid ah waxay dhinteen saddexdii habeen ugu dambeeyay habeen baa qof baa dhintay intii kaleeto waan u gurmadnay kuwii aad u dardaraa oo ilaa afar ilaa shana waan soo qaadnay oo meel ku taalla cusbitaalka ayaanu keennay intii kaleetana halkoodii ayaan ku daweynay alxamdulilah wuu iska wanaagsan yihiin iminka laakiin goob kaleeto ayaanu insha allah aan ahayn jeelka gudihiisa ayaan wixii xanuunsanaya iminka laga bilaabo berito haddii ilaahay dhaho laga bilaabo aanu u wareejinayna marka waxa weeyaan xaaladoodu meeshu waa meel cidhiidhiya waa meel dad badan ku xidhan yihiin way fududahay sida ay cudurku isaga gudbo dadka marka sababahaas ayaa keenay inay dad badan oo tirada leh markii ay soo dhacaan taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa isna ka hadlay xanuunkani shubanka marka anagu ka booliis ahaan waxaanu mataqaanaa isku baraarujinay in aanu nadaafada ilaalino fadhiyadayada aanu nadaafadooda ilaalino waxa kaloo isku baraarujinay in aanu ilaalino dadka maxaabiista aanu mas'uulka ka nahay caafimaadkooda oo aanu iyagana aad u ilaalino sida musquulaha meelaha ay seexanayaan xabsiyada xafiisyada intaba ciidanka iyo maxaabiista waxaan ku baraarujinay in ay had iyo jeer ay mataqaanay markay raashin cunayaan ama markay hawl qabanayaan ay ama taqaanay tayr ku farxashaan waxa kale oo aanu ku wargelinay mataqaanay booqashadii maxaabiista oo dadka inaanu yareyno waxaanu xitaa dadweynaha mataqaanay maxaabiista wuxuu keenay aanu ku baraarujinay alriisti in loo soo raaciyo laba miro liina maxabuuska marka raashinka loo keenayo in loo soo raaciyo waayo de anti ICD waa ICD baa ku jirta ICD-dan waxa la dagaalamaya mataqaanay viruskan ayuu la dagaalamaya xog waan ka hayaa waxaan ku xogta ka hayaa waxa weeye saddex qof baa ku dhintay ilaa 80 qofna waxa weeye waxay ku jiraan mataqaanay de waa xanuunkii baa haya oo under treatment oo treatmentkii baa ayaa lagu hayaa saddex maxabuus baa ku dhintay haa oo saaka ugu dambeeyay ay dadkii mataqaanay xeerarantaan ka wada hadlaynay oo xeerarinta ay lahayd waa la baarayay maxaa loo baarayay shuban baa ku dhacay waa force majeure awood rabbaaniya xanuun baa ku dhacay qofka hadduu xanuun ku dhuftana cid ka mas-uul ah dhimashadiisa ma jirto cid loo aanayn karaa ma jirto waxa kaliya la baari karaa da wixii mataqaanay kiis ah ama qofka ama dhibaato loo geystay physical injury oo mataqaana uu dhimanayo ama jirdi lagu sameeyey demi kama dhicin shuban baa dhacay shubankana waa la aasayaa bara saabka gobolka Togdheer maxamuud cali saleebaan ramax ayaa dhankiisa isna baaq u diray bulshada gobolka Togdheer dadaal badan baa runtii gobolka lagaga jiraa waana cudur dilaya cudurkani marka la iska daweyn waayo ama sidii loola tacaalayay ay ummadu ku dhaqmi waydo waxa weeye waxaan nadaafad darra keenaysa in qof waliba uu diyaar garoobo sidii uu cudurkaasi isaga difaaci lahaa iyo sidii uu xakamayn lahayn waxa weeyaan dadka qof xanuunsanaya oo ay arkayaan inuu shuban biyoodka hayo waa la kala qaadaa waxan ayay soo qaadayaan cuntadii bay la cunayaan gurigii markuu ku noqdo wuu qaadayaa waa toban kala soo dhacaya oo xaafadiya shalayto kuwii dhakhtarkan galay qaarkood baa maanta dhintay la dagaalanka shuban biyoodka karantiin cusub baa la sameeyey mid kalena iminka waa nagana diyaarinayna waa dhab arrintaa adii weydiisay laakiin ilaahayna waxaan ka rajaynayna wixii ku baxaya cidina isma hortaagi karta ilaahay ku qadaraa laakiin innaga dadaalka iyo inaynu nadaafadii ka shaqayno ayaa waajib inagu ah waxaanan dadweynaha ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha ku xil saaran howlahan ku dadaalaya inay la tacaalaan cudurkan mahad cali goodir Star TV Burco.